حبنا كتر سن حسب جم معارض كه ودنا أيام أنت شركة رأيت كل غبت مجال ده برع يا حرمت قبل كتقدر شركة سيكون عم بارني الحكومة ده تلا ده تلك هاي ساعة يدو يكون عم بارني عسكر مالمي يودن بيكو حنا مجال ده برع وحنا كم ده تلا ده دي سيدا تاني هل يمكنك ان تكون هناك من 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 يمكنك ان qofkii hadlay ee kisaka hadlay ee codsiga sameeyay ee idu waxaan kaaga baahanahay taakulo ama hoos nala heeda hadii xiro xilay qarniga Soomaaliland meel baa laga dhacay meel jiri dooto oo ah maxamed cali suudi aanu gudoomiyaha garabka dhalinyarta xisbiga wadan ee gobolka togdheer waxaanu leenahay waxyaabihii aad ku dhalin jirtay xisbiga udub ee foomada ahaa ee ahaa wax shacabka reer Soomaaliland looga dhaadhiciyay in ay tahay wax xun oo ah in hantida qaranka lalumiyo wayn xusuusanaa kelmadihii uu lahaa cadaasiis maxamed salamaale isagoo oo in badan ka hadlayay hantii ay lumsadeen dowladdii udub waxa imikana wax noqotay wax lagu faano iyo horumar noqotay horumarka soomaaliland waxa ka mid noqotay in la iibsado dhulkii hantida guud ay lahayd dowladda reer soomaaliland si kastaba haatee hadalkan ayaa ka mid noqonaya hadallo dhowaanahanba ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed siciid gaxnuug tv ga madaxa barnaane bulsho tv magaalada burco